waxa weey waxa la yiraahaa ciidanka qaranka ama ciidanka waxa loo kordhiyay mushaarka boqolkiiba soddon boqolkiiba maxay naafaduna waxay qaadataa ilaa imika afar boqol iyo lixdan kun oo shilin ma raacda mushaarka ciidamada ayaa agoonta toona mujaahid sacuudi sheekh oo ka mid ahaa jabhaddii halgankii dubu xoreynta snm ayaa sheegay in dadka naafada ah iyo agoonta mushaaharka ka qaata ciidamada aanay dowladdu u kordhin waxa uu sheegay in marar badan oo dowladdu ay kordhisay mushaaharka ciidanka iyo ka shaqaalaha dowladda aan ilaa hadda dadka naafada ah iyo agoonta ay dowladdu mushaaharka siiso aan marnaba loo kordhin sida uu hadalka u dhigay waxa in loo baahan yahay laga hadlaa kuwii dhintay caruurtooda halkan joogta in la dayactiro kow kuwa naafada ah maanta een cidi ogeyn in naafada la eego soo maad garan waxa weeye waxaa la yidhaahaa ciidanka qaranka ama ciidanka waxa loo kordhiyay mushaarka boqolkiiba soddon boqolkiiba maxay naafaduna waxay qaadataa ilaa imika afar boqol iyo lixdan kun oo shilin ma raacda mushaarka ciidamada ayaa agoonta toona war maxaa laga hadli wax kale naafad iyo agoontaa laylowsan yahay wasaaradda gaashaandhigga ha la weydiiye bal naafadu waxay qaadato askariga caadigana wuxuu qaataa la weydiiyo war ninka marka lagu soo dangaadho deyaan laga maarmin waxay ka dhigan tahay waa laga maarma bay ka dhigan tahay marka naafada agoonta naafada agoontii mujaahidiinta iyo naafada labaduba marka aanay mushaarka kordha waxba kulahayn wax alle waxay ku leeyihin aanay jirin dee waxa weeyaan waa lagu danaystay oo waxay ka dhigan tahay inaan dan laga lahayn ka berri soo naafoobana waxba dee waa la midoobay taasi waa taa horta mushaaraadka ilaan agoonta iyo naafadu midina mushaar hasaagasan qaadan oo ay labaduba ku dulman yihiin oo ay labaduba ku dulman yihiin wasaaradda gaashaandhiggana ha la weydiiyo naafadu waxay qaadatay mushaarka loogu kordhin waayey kal hore boqolkiiba soddon baa ciidanka loo kordhiyey naafadu kumay jirin iyo agoonta toona marka ciidanka la leeyahay wixii naafii malaha ciidan maaha waa saasay ka dhigan tahay dee ciidan maaha bay ka dhigan tahay annagu maanta waxaanu filaynay ninka waddanka haysta waa mujaahid waa mujaahidkii ugu weynaa waa sarkaalkii ugu horreeyey ee soo tallaaba ayuu ku jiraa waana wasiir gaarnimaha gudaha maanta dee waxaanu leenahay sideed nin oo toddoba iyo sideetankii ku dhintay geed ballaan oo laga soo qaaday meydkoogii iyaga oo yunifoonkii xidhan snm dee ayaa geedbaal ayaa halkan gebidee la keenay waxaa ku jira calaanji tim caddaa ku jira rag fara badan baa ku jira halkaasaa lagu aasay cagaf inta weli laga soo saaray lama odhan aynu kafan u xidhno kafan aynu u xidhno aynu xabaashoodana caadi ka dhigno lama odhan weli cid xasuusanina ma jirto isla meeshan ka saara iminka beertii lagu aasibaaba dadkii beerta lahaabaaba leh waryaa naga saara lafahan lafahan annagay nagu dhahan gebida annagoo dhex marayna war haddaad slmtiin amatiin cido war maad naga saartaan lafahan ood xabaalaha umadda geysaan waxaanu markaa leenahay war ninkii nool unbaa maanta ninka nool baa horta dee ninkii dhintay dad ku qaba kii dhintay waxba kama oga alle wuxuu og yahay ma jirta caruurtiisana cidima oga caruurtiisana cidima oga malaha mid mid muuqdo oo dee caruurtiisa laga yar warhayaa way jirtaa baan u malayne laakiin intaan anagu ognahay dee cidima oga annagu halkan baaq waxaan uga diraynaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha in labaduba ay hoos u eegaan naafada iyo agoonta naafada iyo agoonta inay hoos u eegaan oo mushaarka ciidanka ee la kordhiyey lala kordhiyey mushaaraadkooga oo ay noqdaan sida ciidamada daago ee naafadu ilowaaba naafadiiye qaarkoodna waxay garan balaayiin wixii ay u naafoobeen dalkii ay u naafoobeen makiisiyaadba ruuxaa makan iminka la haystaa qaar baa na yidhaaha war waxaana nuu naafowna maxay ahayd dalkana nuu dhibanayn waxu noqonay ku ahaa sidaa darteed waxaan leeyahay waa baaq baan dirayaanu aan leeyahay maanta waa maalin taariikhiya
kuwa dhintayna hal la xuso kuwa nool ee naafadaana hal laga warhayo salaam Kiriye Nuux Ibrahim Television CBA gobolka Gabiley.